shaqaynayaa ayaan tartamada eegi jiray baabuurta si u tartamayaan, waan raacraaci jiray kuwa wax la qabta ayaan u ka mid ahaa. Sidii sidaan u waday baan arkay meeshan inay cadaadis jiro, la cadaadin iyo madowga habka lagu sheegiyo dadku u soo geliyaan waxay ahayd caddaan, hindi, madow. Markaa tii madowga ahayd baan ka yarayasay, aani maxaa madowga nambarka saddexaad loo gelinaya, waa inuu meesha anuguna tartanka galaa. Saasaan ku bilaabay, aan gacanteeda ku dhisay baabuur yar. Ka ugu horeysa waxayankii marka bilowgaygii ahayd, aan ka bilownay magaalada la yaado Daarislaam. Markaa waxaa ahayd saddex waddan baan mari jirnay: Kenya, Tanzania, Kenya iyo Uganda. Kaa waxaan soo dhameeyey tii safarkii Tanzania, Kenya, Uganda. Markaan soo socday meel Kenya la yaado Kapenguria Kitale u dhow, ayuu gaari uga xumaaday. Marka la eegona saddex meelood safarkii, markaa waan dhameeyey. Waana markii ugu horreysayba aan galo safarka weyn. Waxa kale ee igu wanaagsanaa waxeeyaan tartanku markuu ahaa 1987 ayaan dhameeyey. Dhammayska keliya ayaa wax weyn ahaa. Markaa anigoo kale ama anigu keligii iscaamimnayay, ninka Afrikaanka keligii ee lacagta isagu iska bixinaya ama dadka saaxiibadiisa yar ay la bixinayeen oo dhammaystira ayaa noqday. Markaana farax weyn ayay ahayd. Tartan qiimo weyn buu ahaa, adduunyada oo dhan baa la isla imaan jiray. Dadka geli jiray dad yar oo kooban oo ismudan oo iyagu isyaqaan oo ishubaa oo baabuurtoodana hubaa ayaa geli jiray. Yacni sidee u adkayd waddadu tay ugu sii xun tahay, tay ugu sii xuntahay xuntahay baana la baran jiray. Dadka baa markaan ka fariistay sanadka markuu ahaa 1982. Hadda waxaan ka shaqeeyaa guryaha, guryaan dhisa, guryaana waan iibiya, qaar waan iibiya, qaarna waan dhisa.